ومد يمسانه إلى بقاس وحين يوري أيكو صحاويان حلق مصيبة من عليها واحين أي دورين أي لغو بليسا وعن الأسوأ قد كلاكتانا إلوها لغو بلغة أي لغو بليسا وسفارة يوكا يوسبيل بقامل يوكا شارية دي يوكا أما سوال لان لدن يسس يوكا يو تنوين يبشري لكيما حرقين سعادي يتحمل حائلة وحن الأسوأ قد كلاكتانا runti ni ku taageerno arintaadu wadaan ee ah gaarana runta aad samaysateen alaab salaam maxamed joogta dhif ee aad doonaysaan xalka wax ku urursan arinta wadu ku barbar taaganahay markaynu aragnay gaabiska taagan waataynu go'aaminay in fareysika somaliland uk relief goofanka aynu wax ku dirno waxaanu gaadhsiinaynaa baaqa uk oo dhan baanu gaadhsiinaynaa deegaan walba guri walba ha noqdo somaliland diisan ha noqdo qof aan somaliland ahayn meesha uu doonaba ha ka soo jeedo oo la dareena dadka waxaan gaadhsiinaynaa yurub waxaan gaadhsiinaynaa caalamka oo dhan qof kasta oo wax bixinaya gacantiina maantaan u baahanna maantaan u baahanna gacantiina waa in wax lagu shubaa akownka waa in wax lagu shubaa akoomada kale si ay u gaadho oo ay xaqiiqda dadka u baahan ay u gaadho لقد كانت هناك حاله من الممكن ان تكون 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 هناك cid kasta oo bixinaysa oo soomaali kalaba dhammaantiin aynu bishaa barakaysan aynu xooggeena aynu isu geyno aynu ka shaqayno haddii ilaahay dhaafo taas waa rug labo waxaan qaran sheegayaa in aynu lacagta la wadayay halkaana aan u wada diro meelo badan oo laga durayo oo dad inagii wada durayaan baa jira inaynu intaada aynu wada ogaano waynu iyagana haddii aynu saacidi karnana aynu saacidno laakiin aakhirka nidaam baadalkii laga sameeyey oo bitran kawdo la sameeyey halkaasa lagu wada shubi doonaa iyo meel gudaba isku yimaataan xagga unbaa la isku wada geyn doonaa haddii ilaahay dhaafo waxaan xusid mudan in ay kulankan ka soo qayb galeen cuqaalo salaadiin iyo waxgaranka reer soomaalilaan ee ku dhaqan qurbaha idaakaasina dhammaan badadkii ka hadlay madax iyo xisbiyada qaranka jamhuuriyadda soomaalilan iyaguna aan goobta ka marnay oo runtii soo jeediyo khudbada aaduqay kubadani ay isla qaateen in weel qura wax lagu shubto oo ay dadka reer soomaalilana qurbaha ku nooli meel qura ay uga soo wada jeestaan maxanadan iyo masiibadan dhacday